iyadoo dhawaan isku shandheyn lagu sameeyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubaland ayaa waxay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland xaflad isugu jirtaa casho sharaf iyo shahaado gudoonsiin u qabatay agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland Marwooseyna Rashiid Ciige. Kulanka sagootinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland Aydid Suleyman Xaashi, wasiir ku xigeenka wasaaradda Maxamuud Cabdinuur Beexaani, wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubaland Ibrahim Cabdi Xasan, agaasimihii hore ee wasaaradda Seynab Rashiid Ciige iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubaland Ibrahim Cabdi Xasan oo madasha marti ku ahaa ayaa ka mahadceliyay casuumaadda loo sameeyay agaasime Seynab, wuxuuna ugu duceeyay Marwooseynab wasaaradda cusub ee ay tagtay in uu Alle ku garabsiiyo. Salaam bacdigeed, waxaan maanta joognaa xaflad qiimo badan, waxay nasiib u yeelatay agaasimaha wasaaraddii hore, agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka dalxiiska. Xaflad baa loo sameeyey caawa, laakiin agaasimayaasha hore ma arkin weli xaflad aan ka qayb galay ma jirto oo loo sameeyey agaasimo ooyay wasaaraddu kasoo tagay ku macasalaamayso loo sameeyey ma arkin goobta xil wareejinta markii laga reebo. Taas marka waa sharaf weyn weeye, waxay tusaale u tahay wasaaraddii deegaanka iyo dalxiiska oo agaasimaha guud u ahayd maqaamka ay ka joogtay bay arrintaas tusaale u tahay. Waxaa sharaf badan mudan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha agaasimahoodii guud xaflad sagootina oo shahaado ku gudoonsiinayaan u sameeyey. Aada bay arrintaas qiyam badan u leedahay, iyadana kolley waa mutaysatay oo cid badan oo aan loo samaynin baa jirto, sababta loogu sameeyey baa jirto. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland mudane Aydid Suleyman Xaashi ayaa ku ammaanay shaqadii ay ka soo qabatay Marwooseynab isla mar ahaantaana gudoonsiiyey shahaado sharaf. Injiinka wasaaradda dhaqaajinayay bayna ahayd, annagana waa la shaqeynaynay. Waxay naga mudan tahay annaga sharaf iyo wanaag, waxaana u malaynayaa inay aad u nasiib badan tahay. Marka la eego wasaaradaha Jubaland, wasaaradda hadda la geeyey laba nin oo culimada ah, golaha wasiirada ayay culimo u yihiin. Golaha wasiirada culimada waa habaal loo geeyey subaxii maalinta shirka. Golaha wasiiradu ma furmo, haddii uu furmana labada nin unba waa fardu kifaayaa ka rida. Marka dhibo wanaagsan bay u tagtay oo xaggeeda baa wasaarad fiican baa Ilaahay ku beegay. Annagana mid khayr qaba oo khayr qabto sideedoo kale inahay inuu noo keenaan Ilaahay ka rajaynaynaa. War badani halkan ma yaallo. Seynab waa u ducaynay shaqaalaha iyo annaga iyo tiimkayaga oo dhammina. Waji farxad leh bay goor kasta iyo meel kasta oo aan ku kulanno baa u yaalla, waanu ku kulmi doonaa. Kamana tegin dowladda iyo shaqadeedii iyo wasaaradda aanu kolleegnaho dhammaanu saaxiibnahay joogaan bay tagtay. Waxaa sharaf noo ah marka inaan caawa aan gudoonsiino Seynab shahaado sharaf, hawlkarnimo. Ugu dambeyn, gabagabada munaasabadda waxaa goobta hadal ka jeedisay Marwooseynab Rashiid Ciige, agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland, waxayna ka mahadcelisay sida quruxda badan ee loo sagootiyey. Wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha kusimaha wasaaradda deegaanka, la taliyaasha wasaaradda, shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedada wasaaradda dhammaantii waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradooda oo aad iyo aad ii shafray, Ilaahay ha shafray wada shaqayn fiicanna soo dhex martay muddadii aan wada shaqaynaynay. Aad baad u mahadsan tihiin, waan ka gudoomay shahaado sharaftaada siiseen. Insha allah waan inu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan wasiirada iyo shaqaalaha iyo bacda TV-ga Jubaland. Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubaland, magaalada Kismaayo.